haweeney lagu magacaabo degan miraash isla mar ahaantaasina ka soo jeeda magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal hase ahaatee marwa kuwa magaalada tani Hargeysa ayaa muddo 30 maalmood ah sida ay heladeedu sheegeen waxa ay xabsiga ugu xiran tahay in ay ku labisatay ama ay gashatay dhar ka samaysan midab u eg calanka buluuga ah ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya ehelada gabadhaasi oo ku sugan magaalada Buurama ayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in gabadhaasi hooyad ah u xurriyadeeda u soo celiyo iyagoo amuurtaasi tafaasiil dheeraad ka bixinaya ayaa waxay yiraahdeen aniga hore awdal ka tirsan gaar ahaan ah gabadh xidhan walaasheed degan Cumar Daahir oo ku magacdeen degan Miiraash degan waxay ku xidhantahay xabsi ku mutaysatay muddo bila ee mara ay xidhatay oo sawira ee ay ku gashay profilkeeda soo dhigatay maradaas ay calankii Soomaaliya ay ku gashay sawir ayay maanta muddo bila xabsiga dhexe ee Hargeysa ay ku xidhantahay taasoo maanta macnaheeda looga dhigay ee inay tahay sawirka ay ku mutaysatay degan ay ku xidhatay ee jirkeeda inuu yahay qaran dumis ay macnaheedu ugu qaadeen inay tahay qaran dumis ee maanta muddo bila xabsiga dhexe Hargeysa ku xidhantahay maalin iyo laba iyo saddex maaha maxkamada waa la keenaa wax go'aan aan laga soo saaray waa laga celiyaa ma fahantay kolay dadkii waxaan kurdaba socdayna way naagu daaliyeen oo maanta maxkamada lagu noqnoqdaa waxaan dowladda Soomaaliland ka codsanayaa ee inay gabadha maxay toolay xurriyadeeda saa ugu dhaqsaha badan leh ay xurriyadeeda ugu sii daayaan inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay nugusha yacnihii hooyadaa dhibaataysan waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo daa aniga oo ku hadlaya afkii maxay haydaanay gobolka Awdal waxaan ku leenahay madaxweyne oon kaa codsanaynaa si maxay haydaanay ay ku jirto cadaaladu ku sugan tahay ayaan kaaga codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan le noogu soo sii dayso mudane madaxweyne weligayo maxay haydaanay annagu dhibaatada waxaan u nahay gobolkii maxay haydaanay inii soo aasaasay wanaag oo dhan wuxuu ahaa ee maxay haydaanay wuxuu galo iyo wuxuu gudo aad garanaysaan waxaan ku leenahay mudane madaxweyne sida ugu dhaqsaha badan le oon kaaga codsanaynaa inaad hooyada afarta caruur haysata aad noogu soo sii dayso walaalayaal maanta halkan waxaan u joognaa walaasheen degan Cumar Daahir oo ku xidhan dowladda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ku codsanaynaa walaashii degan Cumar Daahir in xorriyadeeda loo soo celiyo waayo waa hooyo awlaad haysata awlaad afar ciyaal oo kale u yari lix bilood yahay walaashay xaq darra lagu haystaa sababta loo haystaana waa mara ay xidhatay gurigeega dhexdeeda guriyaga dhexdeedana waxba kuma yeeli karto qof waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaa degan Cumar Daahir inuu sida ugu dhaqsaha badan noogu soo daayo degan anuu habeerirteed baan ahay intaan labadeedi weeladood ku dulinteen waa hooyo hooyaya wax weydiiya hooyo wax lama weydiiyadi baaba dhibanba awlaadeedi iyadiba maanta way kala kareedayiin waalideedeedi way ku dulinteen maxkamada la keen waxaan wax loo qabanayaana ma jirto madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa anaga gobolka ree Awdal Buurama maanta kasoo hadlayna inaad intaa noo filiso wadka ka xidhan muddo bula waxay ku xidhan tahay maxaadan xabsiga dhexe waxaan ka codsanaynaa marwada in loo soo daayo xurriyadeedii in loo sii daayo oo ubadka ay ka dayacan tahay ee waliba ubadkiinii ay ka dayacan tahay ka dayacan yihiin in sida uu dhaqso badan loo soo daayo ay waalidiinteedii ay ku dulcadeen ee maxkamadda maalin kasta waa la keenayaa la leeyahay haddana aan la socon maxaadan maxaabiista maalin kasta la keenayo muddo kasta oo la qabto waa la keenayaa la dhahayaa ay waalidkii halka ku cadilan yihiin dhibaatada iyada gaadhay dhibaatada waalidka gaadhsiisan baa waxa lagu xirin baa inanta degan lagu xiray mara waxba ma qabato mara waxba ma tarto mara dawlad ma jabiso inanta degan darteed baan ergownahay ergadaha nagu qadina inanta ubadkeedii iyadu kala halaabe inay kala daranyoobeen inaad noo soo dayso ood xurriyadeedii siiso ood ubadkeeda u soo dayso iyan ilaahay TV-ga caalamiga Star Buurama.